مدن سارح احمد شامع يا سواف جري رجدي اي لهايين قرادة باريغا سول يو سياسيين تديغان كاسي كواب ترصدا مسؤول كافراد اوغو اووضا بدن دولة كاتشر تم مقالدة مقدشو ايو حرون تا ودن كالصوماليا ايساقو كوهاد ليا ايا وحا اوشيغا ين حالد مقالدة الله سعان وضا يكدق الى ذهي قرادة باريغا سول وحنا وين تاسي كودرا ين بدقل يدرادا شعب كلا بركعيي يو سيد اوكلا وحكستو كدعا يهال كاني لغولا حساب تمدونو ايغا حكومة دا سومالي لانا اي بريكا تاهاي تاسي او نبدقليو ايو مرادا مو كود داليسي ايو سيد اوكالين ميسكا واد هادل كاللي سوقو يما دو حاسي ياشي اي غنفكا كودفتين غنادا دا باريغا سول انتي اننا وحا اي نكوفا لغاين اينا وحا اي وقدقان تاهاي سومالي لان ايو غنادا دا باريغا سول واركا كاسو بحاي دولة دا فدرال كاهي سوماليا رئيس الوزراء كحجين كصومالي صالح أحمد شامع أيا وحا وقهر لي حالة كتاجر مقالة الله سعان وضي حارون تقول كصول وحنا وشيغي إن حكومة دا سومالي لان جيد دير يجيد قابن بأخر تيسي دي نبتقليو اللوغو صودة بالي لها حالة دا حالة كتاجر نيد مدوين كيو قدن بيسي تاسي و اي دبكا كسي اشتدى يه انقرا دادا باريغا سول يو دا يال دا غمي دونا يه دادكو إن اي براكعان سيدا وكالينا نبتقليو اي نقطو متفراحة كبحدا waxa uu sheegay inay mas'uul ka yihiin garaadada bariga Sool wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hase yeeshay xukuumadda Soomaaliland ay mar walba madadaaminaysay nabadgelyo iyo wada hadal sidii loogu soo dhameyn lahaa xaaladda tan oo miiska wada hadalka tabashada la isugu sheegan lahaa rais wasaare ku xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka soo jeeda gobolka Sanaag sidoo oo kalena u dhun daloola xaaladda halkani ka taagan ayaa waxa uu daahan ka rogay mowqifka ayaa miisan tahay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo oo kale sida ay u arkaan xiisadda mudooyinkii ugu dambeeyay halkani ka aloosneyd cid rasmiga ah ee dabka ku shidaysa mudan Saalax Axmed Jaamac ayaa isaga oo duur xulaya waxa uu sheegay dadka reer Soomaaliland dhammaantood inay isku mid yihiin min awdal ilaa iyo gobolka Sool kuwaasi oo ku midaysan mowqifka Soomaaliland nimada wixii dhex yaalaana ay yihiin wax la xallin karo sidoo oo kalena aan kala tageynin gobolka Sool ayaa waxa uu hore u sheegay Sanaag bay in la wada digo oo aanay ahayn gobollo u madax bannaan deegaamada bariga Sool hadalkani ayaa waxa uu uga dhigan yahay garaadada gobolka Sool rajadii ay ku qabeen dawladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay soo afgooday waqtigan xaadirka sida oo kalena xukuumadda Soomaaliland ayuu u noqonayaa inay isbari yeeshay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya maadaama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Dhawaan uu fariin u diray taasi oo uu ku sheegayay inay mowqifkeeda cadeyso dawladda Muqdisho ka jirta ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hoggaaminayo mudan Saalax Axmed Jaamac oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxa uu muujinayaa sida uu u ilaalinayo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliland intii xiisadda Laascaanood ay taagnaydna waxa uu ku jiray dadaallo kala duwan kuwaasi oo uu ku muujinayo cidda saxda ah ee khalad kale kana dambaysa dhibaatada halkani ka dhacday waxaa jira mas'uuliyiin kale oo sidan isu muujiyay iyaga oo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya oo Soomaaliland ka soo jeeda tanina waxa ay noqonaysaa taariikhda mid u geli doonta mudane Saalax Axmed Jaamac oo ah ra'iisul wasaare ku xigeenka waddanka Soomaaliya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed